أورمي أجرا وح أورا ما يأور مليه عن مجرى جيرك عن مجرى مرمر وهاي shaqooyin isbarbar socda ayuu sheekh cabdilaahi cumar cabdi daawle sheekh rusheeyare u hayaa bulsho Soomaaliyeed oo kalaamka alle yaqiinsan una heelan had iyo goor inay halkaasi ka baadigoobaan xanuunkooda daawadiisa sheekhuna mas'uuliyad adag iska saaray ishareer socodsiinta quraaminta bukaanada ugu imaanaya xaruntiisa Muqdisho iyo kuwa ka foga inkastoo kala duwanaanshaha hababka loo saarayo quraanka ku kalifayso sheekha hadba qaababka ay u soo wajahaan bukaanadaasi أولنا دبر حنون سائدة شيخ وقبا ماذا حنون سائدة ماذا هذا يحنونا تنت ويسكت جوي ماذا حداوة قلب رقاب كيف تحدان تنت ولا حيرة ماذا واحد كقطع حدود حالتي سكنوا اسكت هلا واقرتي هذا الكيسة كور هذا الكيسة بقول كيف الشمبال خالد كدر يمسا انت كلامه صحيح kuwani waa bukaanada internetka ee aalada Zoom-ka ka wada xiriirayeen sheekha haddaba maanta uma aysan kulmin in la quraamiyo ee waxay saf ugu jiraan sharaxaada hanaankii loo qaabili lahaa dadka ma aragtay sida qaabka online loo quraan saarayo inay helaan adeegyadii heli jireen dadka ee xarunta imaanaya oo kale adeegyada helayaan oo kale inay helaan taa oo ay tahay micnaheedu quraanka waa la wada helaa laakiin qaabilaada maadaama dadkii aad ka fogtihiin laakiin dadkan xarunta imaanaya yihiin dad xarunta u dhow soo booqan kara mar walba xaaladooda ma aragtay ila soo socodsiin kara dawooyinka ayaga ay qaateen warbixinta iska dhiibeen iyo la tacaalka la tacaalay saadarte marka idinkana maadaama quraan aad helaysiin waxa idinka dhinaa qaabilaad ba idinka dhineed taa oo micnaheedu ay tahay qof kasto in magaciisa saddexan la weydiiyo da'diisa kadibna qaabka loo hayo inuu nooga warbixiyo qaabka loo hayo inuu iiga warbixiyo si markaa aan talooyina u siiyo dawooyin aan ugu qoro dawooyinka intuu isticmaalayo quraankii qaabkii online ahaana inuu joogteeyo si maaragtay isu helo dawadii iyo quraankii wixii markaa ka dambeeya maaragtay xaalada soo baxa ama xaalad isbedeshay ama wax soo kordhay in qofka markaa ay la socdo insha Allah ta'ala marka horumarka laga gaaray tiknoolajiyada ayaa fududeeyay in qaar badan oo qurbo joogta Soomaaliyeed kamid ahi nasiib u yeeshaan iyagoo halkooda jooga ka helaan sheekha ama wasiyo tala bixin iyo qof walba xanuunkiisa loo qoro daawooyinkii loogu talagalay ee aan laga heli doonin meel aan ahayn Daarul Tawba balse sheekha u ballan qaaday inta daawooyinkaasi loo qoray in halkan looga dhiibi doono dawooyin baan ku soo dhiibayaa adiga iyo gabadhaada dawooyinka waa isticmaalaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo qofkii lagu soo dhiibi lahaa soo dirso saacada kadibna waxa ku soo gaari doono oo WhatsApp-kaaga aad ka arki doontaa dawooyinka magacyadooda iyo qiimahooda ba WhatsApp-ka ka arki doontaa gabadhan waxa si gaar ah loo saarayaa quraankaasna warqada waan kugu qoray WhatsApp-kan oo kugu soo qoray insha Allah ta'ala inta habeen la saarayo iyo systemka loo saarayo quraankan online-ka ana inta dawooyinkan ay socdaan waa soo xaadiraysan insha Allah ugu dambeyntii sheekh cabdilaahi cumar cabdi daawle sheekh rusheeyare ayaa kordhiyay jadwalka qaabilaada online-ka halkii jimco ka ahayd ayaa laga dhigay mid joogto ah maalin kasta xilliga laga baxo quraan saarka online-ka بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي وسلم على رسول الكريم إلى بما الله سبحانه وتعالى shaqada nooga dhigay umada muslimiinta la daala dhacay xanuunada nafsaaniga ama ruuxaaniga loo yaqaano inaan la garab istaagno aayadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala intii ma aragtay quraanka marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa aan la garab istaagno iyo wixii kale aqoontanada ah oo dheeri ah inaan la garab istaagno maada Ilaahay bas kale waxaan rabaa inaan halkan ka raali geliyo walaalaha qaar fursadda noo saamixi weyday oo horeyna aan u ballan qaadnay qaybta online ka ahayd inaan galbaha iyo jumcaha inaan u sameyn doono qaabilaad xaqiiqatan dad ilaa ma aragtay tiradooda kor u dhaafaya 20 oo kale baan ma aragtay galabtan qaabilay waqtigan aad u yaraa waraaqadahoodii waa kuwan dawooyinka lagu qoray dadkii waqti ku dhamaadayna حقيقة وإذا راali gelinaya insha Allah ta'ala waxaana sameynaya bin Allah ta'ala maalin walba quraanka markuu dhamaado in dadka ma aragtaan u sameeyo qaabilaad dadkii haray iyo wixii cusub insha Allah ta'ala
waxaana sameyn doonaa dawooyinka halka waa lagu qoray qofka magaciisa daayisi baa la qoray dawada qof walba magaciisa iyo dawadiisa iyo qarashkeedii wuxuu dhan waxaan maaragtay aan ugu diri doonaa billahi tacaala whatsappka waana u faahfaahin doonaa aniga shakhsiyadeeda ka Cabdullaahi ahaan baan u faahfaahin doonaa billahi tacaala kaargowgii wixii loo saari lahaa iyo dadka ayaga ay soo dirsadeen wixii oo dhanna iyo dawada siday ku gaari lahaydna insha Allah tacaala waxaan isku daynaa inaan ka caawino billahi albaari marka dhamaan waxaa leeyahay walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha idin shaafiyo dad badan baa jira hadda ka soo hadlaya Somaliland ay insha Allah tacaala waxaan ku wargelinayaa billahi albaari haddii ay awoodi karaan inay igu yimaadaan 15 bisha magaalada Laascaanood waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala Laascaanood inaan ka bilaabi doono maalinka tahay bishu 15 bisha 10aad shaqadii cilaajinta ama quraan saarka insha Allah tacaala dhamaan dadka marka online ka soo galaya halka ay jooga waxaan kula talin lahaa in ay maaragtay isku dayaan inay ka soo qayb galaan xarunta cilaajka aan ka furay magaalada Laascaanood dhamaan walaalaha muslimiinta waxaan idin leeyahay isu duco insha Allah tacaala ducadiina baan u baahanahay waxaan wax ku noqonayn waa ducadiina insha Allah tacaala hada billahi tawfiiq wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waa duwistii farsamadii iyo codayntii maxamed yuulka intaan muuqaal ka lamida kulmi doono asxaabay isma dhaafno